السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحان وقت بدن كل منا إنان كهذا إنه سيدة لو أقون صدقفك توكسيقة أو سنطة أما حريرك سنطة، لكن وحان أمالينا إنان سيدوك لأباهن إنان فلاقينو وحا علاقاتك أما حريرك السحدة أو توسن سيدة وإكتحي بدنا وحا لغيابا إنان سو أرق دباعد في عن أما حرير في عن waxa laga yaabaa hooyadeena ah bahan inaysan lahayn xiriir fiican soo casharo dad aan ka qaadano iyo role models inaan lahayn. Marka waxaan u maleynayaa inay tahay inaan ogaano waxa aan raadinayno si aan u aqoonsano markaan helno oo gacanta aan ku dhigno. Marka labaad, waxaan u baahanahay inaan maskaxdeena ku sawirino sida uu u egyahay xiriirka caafimaadka qaba si aan u ogaano oo u shaqeysano u abuurno anaga iyo lamaanaheena. Horta erayga lamaanaheena ma jecli, I don't know wax kale oo la dhigi karo, laakiin maybe husbands keena nimankeena xaasaskeena odayaasheena ama xaajiyadeena. Badanaa waxaa laga doodaa waa maxay the red flags, calaamadaha cas maxay yihiin si aad ogaato inaad ku jirto xiriir oo dulmi ah ama dhibaataysan. Laakiin aan ogaano maxay yihiin kuwa cagaarka ah, calaamadaha green flag ah, you know, kuwa fiican. Haddaa waxaa laga yaabaa calaamadahan aad aragto inaad leedahay maskaxeed deji, waxaad leedahay xiriir oo caafimaad qaba. Membaryahan haddaad aragto internetka, waxaad maqlaysaa sheekooyin badan oo dad baa isqabtay, dad baa madax isku dhagan, ninkiibaa balaayo tirnaya oo foolxumo badana, xaaskiibaa iyaduna sidoo kale intay soo istaagto meel publica bay leedahay saan buu ii galay. Dadkan horta waxaan la yaabay soo faamil ma laha, amin maanta hadda wax ka sheego qaab daran oo foolxun. Dadka sidaa aniga waji u siin karaa, hooyadii aabbahaysa ula hadli karaa, ciyaalkayga see u fiirin karaa, adeeraday iyo eedayaalkay iyo waxaa sidee waji u tusi karaa. Anana wallaahi bila xishoodkii dhan baa naga tegay. Marka bal ilaahay noo soo wada celiyo xishoodkeenii iyo dhaqankeenii iyo diinteenii iyo waxeenii. Dadku waxaa umalaysaa technology inta la helay maba la yaqaano miyaa sida loo isticmaalo technology, yana waxyaalo fiican oo muhiim aho maasha allah baad ku samayn kartaan horumar waxaa gaari kartaan oo zaa'id ah technology-da si sax u isticmaashaan. Laakiin haddii shaah intaa soo qabsataan habeen walbaba aad soo gashaan live TikTok ama YouTube, aad maantii aad daba dhigato ninkaagii ama aad daba dhigato xaaskaagii, aad maanto dhan adduun wixii ceeba aheed oo dhan aad banaanka soo dhigtaan, maxaad ka faa'iideen? Waxaan waa wax forever and ever yaalaya internetka. Maanta wuu ciyaalkaagii, wiilashaadii, gabdhahaadii baa hadhow arkaya. Fadeexaad ka weyn waxaa ma jirto. Aan ku soo laabano casharkeenii maanta. Kow, qofka waxyaalaha lagu garan karo caafimaadka relationship, inaad healthy relationship ku jirto, waxaa ka mid ah fikirkiina kala duwan waad isku ixtiraamaysaan. Annagoo higsanayno isbarbardhigga xagga sportiga, marka aad koox ku jirto qof walba kuma fiicna dhinac walba iyo position walba. Qof waa difaace, qof waa attacker, qof waa midfielder. Xagga futbolka daan ka hadlayo, dhammaantood waxay u wada shaqeeyaan si ay u guuleystaan iyaga oo ka faa'iideysanaya midba midka kale xirfadiisa. Xiriir caafimaad qaba, labada kooxba waxay fahmi doonaan in kan kale leeyahay xirfado kan kale aan lahayn. Waxaad u shaqeynaysaan sidii mashiin si fiican loo saliiday, shaqsiyaadkiina way dheelitiran yihiin. Labadii isku duuban ayaa badisa ciyaarta ama guuleysata. Soo fakarka kala duwan waa in la isku ixtiraamaa. Labada qof isku meel laguma soo bixin, isku meel laguma soo korin. Ra'yo kala duwan baad la imaanaysaan, laakiin qof walbaba hadduu ra'yigiisa la yimaado inaad dhegeysatid si ixtiraam leh. Aad tiraahdaa okay, maxaana anfacaya ku meel inaad kasoo jeedaan, inaad isku jaan qaadaan wax ka fiican ma laha. Haddii aad heshiin weydaan, haban baad jirto oo dhexdhexaad oo compromise oo laisugu imaado dhexda, taas baa samayn kartaan. Laakiin fikirka kala duwan mar walbaba in laisku ixtiraamo way fiican tahay. Number two, dooda heer xadgudub ah ma gaarto oo heer istifaadaha lagu kala qaato. Muran faa'iido ma laha, laakiin bini aadan baa leeyahay, muran wuu dhacaa. Ka feejignow inuusan xadka ka bixin. Muran yuu qalafsanaan, yuuna dheeraan. Wax aadan hadhud kasoo laabin karine afkaaga yuu kasoo bixin. Haddii aad kontroolka kaa dhumaya isleedahay, ka dhaqaaq halka aad taagan tahay oo meel kale aad si aad usoo degto. Marka hore, dooda muxuma haddii aad doodo waxay calaamad u tahay in labadiinu aad leedihiin ra'yigiina oo aad ku dhegan tihiin. Tani sometimes waa wax wanaagsan. Haddii aysan jirin wax muran ah oo dhan, waxay calaamad u noqon kartaa in qof uu qofka kale wax ka qarinayo, dareenkiisana qarinayo, ama uusan daacad u ahayn waxa dhibaayo. Waxaa laga yaabaa inay dareemaan inay nabadda ilaalinayaan dartood inaysan waxba isku sheegaynin, laakiin mustaqbalka wax u wanaagsan ma aha. Aariyada inaad iska bixisaan waaye, but with respect, weliga ha hilmaamina in la is ixtiraamo. Dooda waa sometimes healthy inaad xoogo ma aragtay aad wixii kugu jira uurka aad soo saarto.
لكن waxa fiican always with respect ha ku xad gudbin qofka binaadinka ah wadiga adiga waxa aad jeclaan lahayd naftaada ina lagu sameeyo ama lagu la dhaqmo qofka kale saas u la dhaqan tan saddexaad waxaaba inaad la harin ma jiro wax la yiraahdo xiriir part time ah ama waad inaad lugaha kulkooda jirtaa ama waa inaad ka maqan tahay muqno ama ka maqno xiriirka saxda ah labada lamaane si buuxda ayay isugu heelan yihiin tani waxay ka dhigan tahay inaad isku tirsanaataan caqabadaha nolosha oo isla jeexdaan idinku isku duuban oo koox ah nambarkee mareyne number 4 wax kasta aad tahay waa inaad soo bandhigtaa wax qaris ama ceebays ma jiro qof quman oo 100% ma jiro laakiin haddii aad hadii jeer isku dayno inaan qofka ka dhaadhicino inaan nahno qof birta calaashaday oo qaladba aan gelin marnaba si dhab ah qalbigaaga uma degaayo oo weliga ma ogaan doontid nafteena waxa runta aad sheegaysay wixi kale qofka waa inuu ogaadaa sida annaga nahna dabeecad ahaan ma dabeecad xunnahay ma carab badannahay ilaa intee baad qarin kartaa ciladahaaga waxaa haboon inaad ka hadasho oo banaanka soo dhigto for example walaale anigu waan carab badannahay laakiin markaan xanaaqo ii kaadi oo waqti isii inaan ku dego inta aan wada hadlin oo xalin arintan ama xaaska oo tiraahda aniga waa saaxiibo badnahay laakiin waxaan isku taxaluujinayaa waqti too much inaan ku dhumin iyaga something like that waa fiicantahay inuu iska cadaysto oo banaanka lasoo dhigo hadhowti shooki waxaa suusan kuu qaadin xiriirka saxda ah waa laisku qalbi furan yahay waxaa ugu sii fiicanne ayadoo laisku qalbi furan yahay ayaa laisku sii jecel yahay because waa isku waa aqbashan you accept each other okay qaybta shanaad I think nambarada waa kala dhuminaa umalaynaa bal qaybta shanaad xiriirka idiin gooniga ah in laga wada hadlo oo laisqanciyo wada hadalkii iyo sheekaysiga lamaanaha ayaa fure u ah dhisidda xiriirka farxadda leh oo caafimaadka qaba labada lamaane inay furfuran yihiin oo ay ku qanacsan yihiin dhanka intimasiga xagga privacy-ga xiriirka ee gurigaaga idinka behind closed doors waa muhiim tan waxay sameyneysaa farxadda guriga ee labada qof inay ka hadlaan wax walbaba oo wax off limits ah inaysan jirin wax walba inaad caddaysataan waxaad ka hesho wuxuu qofka isaga kale ka helo waxaad adiga aad diidan tahay wuxuu isaga diidan yahay way fiican tahay in banaanka lasoo bandhigo marka ugu horeysaba qalbi furnaan halkaasi ku jirtaa wadahadal markaasi ku jirtaa isqancin markaasi ku jirtaa meesha tan lixaad hadalyari iyo xasilooni weligaa ma lahaatay saaxiib adigoo awooday qol inaad la fariisato oo hadlin dhibna idinkuma hayso waa is ag fadhidaan qof wal maskaxdiisa fikirkiisa saa isku maqan ama is easy comfortable sameyneysaa wax adiga ku gaar ah ama aad danahaada qabsato waqti ku gooni ah oo keliga ah waxaa laga yaabaa inaad buug soo qaadato shaahaaga soo qaadato oo adigoo shaahaaga cabaysid buugaaga iska akhrisato isaga waxaa laga yaabaa inuu games iska ciyaaro playstation iyo waxaa iyo iska ciyaaro qof walba wuxuu I think waxaa ku haboon qof walba inuu wax hobi leeyahay oo isaga gooni u ah oo qaas u ah maxaa yeele mararka qaarkood haddii aad qofku wax mashquul yahay adigana waxaa laga yaaba inaad loonli dareemato ama cilad dareento oo tirahda maxaan sameyn doonaa maxaa ii cilaynaysa ismashquuli wax fiicanna isku mashquuli no waxyaalaha xunka oo ka socda hadda suuqa oo marwalba lasoo istaagayo tiktok iyo waxaa mamar waxaa laga yaaba adii odagaada ama adii xaaska is ag fadhidiin deganaan iyo just quiet time isla qaataan idinkoo hadlin xataa number 7 waxaad ilaalinaysaa aqoonsigaaga shaqsiyad ahaan waxaa muhiim ah inaad ilaaliso aqoonsigaaga oo aad lumin naftaada your identity markaad xiriir la leedahay lamaanahaaga haddii ay taasi dhacdo waxaa laga yaabaa inaad isku aragto inaad tahay qof naf hurnimo leh oo asal ahaan aan ku faraxsanayn xaaladeeda sababtoo ah xitaa ma garanaysid waxa adiga naftaada a rabto identitygaad haday kaa dhunto aad noqoto aniga maanta waxaan ahay hooyo keliya ama waxaan ahay aabo keliya laakiin wax kale aadan lahayn inuu dad kale ku mashquuleysaa naftaada kula mashquuleysid soo waxyaa dantaada adiga wax dhis naftaada oo ka baxsan your husbandkaaga ama xaaskaaga wax ka baxsan hooyonimada ama aabaha wax ka baxsan oo ka gooni ah dhis waxaa laga yaabaa inaa ahaato qof communityga caawinaysa wax u qabanaysa voluntary sameyneysa waxaa laga yaabaa qof habeenkii college tagaya oo maybe luuqad baranaya ama computing baranaya wax uun maaragtay identitygaada lahaw because ciyaalkan way korayaan waxaa laga yaabaa haddii odagaaga ama xaaskaaga isku fiicantihin waa alxamdulilah laakiin haddii dagaal dhaco ama xuun dhaco aa kala tagtaan maxaa isku mashquulinaysaa maxaa soo istaagaysaa meelaha intaa soo istaagta iscaceynaysa dadka mise danahaagaad qabsanaysaayo waxbaa soo dhisatay intaas hays hilmaamin naftaada ha hilmaamin pamper yourself hadaa gaba hadaa xaaska tahay maanto dhah taagnaanin jiko
jikada ma u tahay iyo hoosha guriga wax yar waqti ka qaadanaysaa, ha ku mashquulin too much, laakiin self care samay, you know, tinta soo hagaajiso, massage tag, naftaada un self care iska warqab naftaada, ha is hilmaamin. Marka naftaada ka warqabto oo horumariso xiriirka Ilaahay adkayso, wax walba aad samayso, waxaad dadkaada wax u qaban kartaa, hooyo fiican baa noqon kartaa, xaas fiican baa noqon kartaa. Odayaasha sidoo kaleeto, odayaasha maxaan ka dhigi karaa, odayaasha iyaga iska mashquula sheekooyinkoodii wuxoodii wataan ama shaqay ku maqan yihiin oo nafta ka dhacda, iyaga naftooda u baahan yihiin self care, xaas waxay u baahan yihiin oo guriga markuu yimaada u roon oo ku qaylinayna oo dejinaysa oo inuu waxyaalahaas waa in laisku naxo way fiican tahay. Ixtiraamka waan kasoo hadlay, ixtiraamka muhiimka ah labada qof, minuba goonidiis in loo ixtiraamo, in banaanka wixii guriga ka dhac laga sheegin naftaada iyo wixii faamilkaaga iyo quseeya adiga ku ekaato iyo faamilkaaga goonida ah, adduunka dhan ha shaac bixin. Taas waxba part of respect waya, ixtiraamka ka mid tahay, waaba foolxumaba, waaba duyuusnima inaad wixii guriga ka dhac banaanka aad ka sheegto. Kalsoonidii ha baabi'inin oo wixii xiriirka burburinayo dhan hashee banaanka soo dhigin. Emailada iyo telefoonada aniga waxaan aniga qabaa xaaska iyo markay isqabaan labada qof in waxba kala qarsoonayn. Telefoonada iyo emailada waxaasoo dhan aniga free bay u yihiin qofkaaga inuu ahaado waayo. Telefoonada iyo emailada iyo ani waxaan jeclahay free inuu u ahaado, laakiin waa inuu qofkaas istaahilaa, uusan kugu isticmaalin, waa inuusan banaanka soo dhigin. Privacy idinka unbaa leedihiin, marka what's the problem haddii maanta odaygayga dhaho telefoonkayga halkaas ka yaal uu iska fiifiirinayo, no big deal. Haddii aan saaxiibo leeyahay oo wax rabaa inay u qarsadaan waa u sheegaa, telefoon igala soo hadal, laakiin taxi waxaa ii soo dirin. Markaas odaygay maalba free buu yahay inuu fiirsado telefoonada, emailadeeda sidoo kaleeto wax noo kala qarsoon haba yaraatee ma jirto. Taasa I think waxay ku jirtaa caafimaadka, laakiin is up to you, idinka taas idin taalaa. Mar haddii qof dhaho telefoonkayga daf ama pin number aan bedela, shaki u weyn ayaa igalaya. Soo shakigaasaan rabaa in laga saaro meesha. In la is aamino waa fiican tahay. Qodobkan xoogaa waa yaro adag yahay, laakiin idinka idinku xirantaa saa u fulin laheedin arintan. Waa in la is aaminaa oo qof walba sirtiisi privacygiisi, qofka haduu usoo bandhigo inuusan ku isticmaalin muran iyo dagaal ay waxaa keenin, laakiin hal si fiican ee waxa u xaliyaan haddii problemka imaado. Kalsoonida waa inaad isku kalsoontihiin, taas qodobka dambe. Kalsoonida labada qof waa wax weyn. Kalsooni la-aan hadday jirto, waxyaabaha kale oo wanaagsan oo xiriirka keena waa baaba'ayaan. Haddii aad ku kalsooneyn qofka aad la joogto, niyadda kuma degana. Markay dibadda u baxaan adiga la socon, waxaad leedahay muxuu ku maqanaa, maxay sameyneysaa, you know, shaki baa maskaxda intaa ma aragtay kugu wareegaya. Shaqada hadda aadaysa xataa waxaa muxuu qabanayay, yuu la hadlayay, waxyaalahaas camal waa waxyaala aad u foolxun. Waxaa fiican in kalsooni weyn qofka aad ka kasbato. Kalsooni darada waxay cuntaa aas-aaska xiriirka, sida aboorka uu cuno guriga aas-aaskiisa ama dhismihiisa. Mar waxaa jirta labada qof oo isku kalsoon xiriirkooda, wax kasta way ka hadli karaan oo way xallin karaan arrimaha adag. Haddii laakiin arrimaha qaarkood aad ka fogaato mawduucii, waxaa jira xoogo taabu oo adag oo qalafsan aadan ka hadli karin, waad ka baqaysaa inaad ka hadasho. Kalsooni darada waxay imaaneysaa inaad aamustaan oo ka hadlin. xaq baa u leedahay inaad wax walba aad ka hadasho adi iyo odagaada ama adii xaaskaagaba oo banaanka soo dhigtaan. Sida uu marka uu sheegay ninkan dhan Mark Twain, I think waa Mark Twain suu sheegay, wuxuu ka fogow dadku isku dayay inay hoos ku dhigaan hamigaaga. Dadka yaryar had iyo jeer waxay sameeyaan taas, laakiin runtii dadka heerka sare ayaa ku dareensiiyey inaad adiguna aad tahay qof heer sare. Qof maangaab ah mar walbaba dhulkii levelkiisa ku keenayaa, laakiin qof maskaxdiisa degan tahay oo si qiimale u fakara meel sare ayuu ku saarayaa. Marka calaamadahan waa calaamadaha lagu garto dadka ka haystana healthy relationship, saas ayaa lagu gartaa. Haddaa calaamadahan iska aragto, allah ku barakeeyo, allah ku ziyaadiyo, mar walbabana insha allah dib isku celi, dib isku fiiriyo. Waxa ugu muhiimsan ayaa aydin kaga tegi kara waxa weeye, labada qof mar walba dagaal waa ka dhacayaa, buuq waa dhacayaa, laakiin hal wax oo idin badbaadin kara idin sheegayaa oo wallaahi billaahi muhiim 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 ah, halkaas waxa weeye, haddii aad isqabataan ha u tegina tol iyo dad idin dhexdhexaadiya. Ha imaanina TikTok oo adona maxaakiim miyaa joogta meelahan TikTok iyo social media ma garanayo. Ha tegina, Ilaahay u sheegtay dhibaatadiina marka hore. Mideeda labaad, waxa ogsataan Qur-aanka iyo xadiidka. Haddaa laba qof aad guri isla joogta aad tihiin aad isqabateen, aa rabtaa inaad wax xalisaan, waxaad tiraahdaa walaalay walaalow
quraanka muxuu dhahayaa, xadiidkan muxuu dhahayaa aan ku dhaqanno. Haddaan labadaaseeto go-aanka ay gaaraan aad ku dhaqantaan ya oo idinkala saaro, waa badbaadaysaan. intaas ayaa idinka tegayaa maanta. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.